wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u qoonee aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana maxay qandada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xagee loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyi allay leeda warreer kala maana waxa la yiri hadii laba dangala uu nin qaba daris wadaagsiiyo mid waliba mid bay diidan tahay oo la dirirta dabci kuma heshiiyaan iyagu shay dantooda ah ninka qaba hadduu jeer dalbo door u wada yeedho degdeg bay ajiibaan asaga diidi ma hayaane hadii kala dalaaqday ka baqi inuu dul saara war aan hel dangala dangaladu aad leeto ma lama ooro oo islagaba ma erto war ragaan waa rag waaweyn mar hore dalqadii laga gooy arriyadaha aniguna waxaan ku dari lahay hadii nala ku ka diro dad kale kaaga diray maanta dawo ma laha ruux oo wadkiisa dul joogsaday anaguna diyaar baan u nahay wixii aad doontaay hadul meero caashaq ninkoo deyn ku leeyahay war war ma haysiin shira jabuuti la isugu tagay jabuuti war ma kii arsa dib loo furay warkana waa 20 sano ka dibayna dhageyso hadii milga gahdiyo hadii aad guuleysataba anigu waa ku googlay go'aankaada iskale ya mar kale erta jabuuti war shirka jabuuti waa lagu qabanayaa ismaaciil cumar geelana waa shir guddoominayaa waa weynka waa weynka ka dambeeya la yiri waa weynka war waa weynka sheegay ismaabi axmeda asif afworki miya waa weynka sheegaysid war waa weynka san sheegay san dhamantuuni galgal raaw lanki elf beetada han qoryaha waana goradaasana sheega warnimay waa rinto gaagaab ee geeska afrikaba waa ka weyntahay mareykan ka dambeeya shirka ya dollar yamyamoto waa kii yaraa yahayta waaweynka aad sheegay intuu ka yimid abdullo garan dumisa ta hadii beeli li hadna badon jabaad yar yar oo ka sheegdi madayo kuugu yaabi maayo buus welcome buuhi aad dhe jirta abadkaaba warwar ma haysiina markii la dhe jiray shirba loo fariista feermada iyo go'aankiyo ahdiyada la faafiyo lama fuliyo maanto marka jeebku faaruqo dibba loo fashiliya arintu waa soo dhaaftay wareeba aanu waan dhila maalmahan baciladaha jira caadi ma aheyn calanka iyanu wiiidanada absanaya ayrna weeye reeruhu hadaan muuse lagu cayman war maanta muuse biciyo dhigi jiray Soomaaliya waa noocado miyaad rabtaan inuu calankii ciidaba badbaadiyo ar aan hele isdhumiyay uuna era waha irbid magaasiin mugdi ka dhuntiya way diwaana hameer meereysan faraha ugaad muuse biciin caymi leeyahayda ma xumo waati hore loo yiri haday dabacdo waa u hiiliya doqon walaalkeed calool xumooday xalayba gogoshu cunto nartamo sidaanu caadibnaaba aad ciddi soo baxday war waxaad ka tagtay way guuciirsantay taladu ay wareegsantay haddana culays baa isaarane allow allow ciilkayga bixi miyahu culayska allah kuu fududeeya laakiin waxaad ilowday nin cayro weligii ceebka ma fogaaday caaway u darantay xaggeebaan cuskada wareedaa war ma haysaane madaxdii dalku waxay isku shubtay jabuuti hadday hargeysa joogtay iyo hadday muqdisho joogtayba waftiga xamar waxaa hoggaaminayay madaxweyne farmaajo waxaana ka mid ah ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka waftiga hargeysana waxaa hoggaaminayay muuse biixi iyo saleeman nuur guddoomiyihii guurtiga somaliland jabuuti aan la isugu wada tegey marka waxaan la yaabanahay waqtigu waa gabagabe ma la isku maaweelinayaa arrimahaas mase wax dhaxalgalaha ka soo bixi doona arriyadaha hadii dowladiyo dhan jabuuti isku shubtay arbariga yaa filla soomaaliya aniga iga xiga he warnimaya u reer kala maali sengare do badan tii intii afkiin is dhaafa madaxweyne intii artan buurkun binaan kun kiyaalmi isaartana aan helooshin ariga madayo waa wareersan tahay shariif xasan sheekh aadan walle ma dhihin gabarta raxan weyn madaxweyne ma dhasho buda buda wariya hadda naftiya abdulwali muday madaxweyne ka gobolka madayo adiga ba buda umar farish intaad gaysa muqad gobolka muday u dhiibtay wardeynta madaxdu maqan tahay aniga ku meel gaari magacaaba wargaboosow meeshu soomaaliland ma ase ka noqot eel been oo dowlis gaaban iyo dabar lagu cabiyo dooq hees ku keen gaboosow warar kale maano ama kizaan isra madaxdu kaceen hadin xilka lay dibin maxan meesha ku haya war xili waan beelbeena shirka jabuuti waa laga reebay warar dhaaya qeylay yartaabanina isoo ga darine gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka
aan ku simaha madaxweynaha aanna gudoomiyaha aqlabiyada baarlamaanka fursad u haystaa maanta waraaqdu arkaba ma saxiix xalafa loo xajban magri jiray abdi wali muuday maanta saxiixii madaxweynaha kirreysal baarlamaanka iyo kirreysal wasaaraha ma isagaas ku haysta ee baago anigu minaan intaas isku haysalahay bariga bayla waxaan dhihilay waxa bankiga ku jiro dhan soo bix waa wore war abdillo adoo hal maalin dalka ciirtay leheed oo adiguba ilaa amaarad si jiide leheed maada tahliil tufaaya war shirka ka furmay jabuuti wasiirki hore arimaha dibadda yusuf garaada ka hadlay wuxuuna yiri waan jeclaa in ay taladu ka soo maato maskax soomaaliyeed waan jeclaa in wada hadalku ku kooban yahay madaxweynaha federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha soomaaliland waan jeclaa in jilayaasha ku lug leh wada hadalka labada dhinac aanay noqon liis furan oo markasta qaar horlihii ku soo biiri karo laba dal oo ku cusub waan waantani waxaan maqlayaa urur goboleed ay ku bahoobeen in ka badan 20 dal oo isna ku soo biiray waan jeclaa lahaa in shirka uu qabsoomo xilli aan doorasho loo ballansanayn si madaxda wada hadlaysa ay u ogaan karaan xilliga kan xiga ee la kulmayo cidda kulmaysa iyo inta ka horeysa hawsha labada qaban doono waan jeclaa lahaa in madaxweyne farmaajo inta aanu muqdisho ka dhoofin uu la fariisto madaxweynihii wada hadalka soo bilaabay sheekh shariif iyo madaxweynihii halkiisii kasii waday xasan sheekh oo weliba heshiiskii ugu dambeeyey isla magaalada djibouti kula saxiiday somaliland 12kii december 2014kii labada madaxweyne ee hore waxay degan yihiin laba guri oo mid kasta u muuqda madaarka markay lama qumana inay ku baaqato khibradda iyo xogta ay ka hayaan arrinkaas masiiriga ah wuxuuna ku soo gabagabeeyey djibouti dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiilo kama sugaayo arya heeska djibouti kuma jirina waa gaftay wuxuu ahaay soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiilo kama sugaaye ala kulli xaal waan diilaha dowladda soomaaliya oo maamul goboleedyadii ka tirsanaa maaro ula Soomaaliland oo landeere badnaan degay 30 sano waxay u sheegaysaa garan mayno aryaadaha aniguna waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya oo waqti geeri gabagabay yahay heshiiska ay gashay maanta sidoo sharci u naqahaayo garan maayo anigu aniga saddex sano walaal ka dambay halkii bilaawadi ila meereysay arigi war aniguna waxaan ku dari lahaa bayderoon nin been sheegayo baqanayo tuuga ilbagagsiga lagu gartaa baladeemada xaq uu bareeraa ninkii soo bandhigaya warwar ma haysiine barorto ka weyn arintii maamul goboleedada Soomaaliya waa la xaliyay madaxweyne Axmed Madobe waa la aqoonsaday laba sanana waa loo saxiixay war shirkaas ah xaq uu ka dhacay war safaarada Mareykanka uu ka dhacay warka naga suga shirka hadda Djibouti la isku tagayna ajandiisa waa la diyaariyay warnimayo madaxweyne farmaajo maanta shaqada uu badan inta la xusuusto uu qabtay Axmed Madobe arintiisu Mareykanka ku dhameeyay waa aqoonsaday maamul goboleedada Mareykanka ku amray inuu la kulmana waa azumay shirka Djibouti oo Mareykanka ku diyaariyayna waa uu safray warbada ama Axmed Madobe la siiyay laba kalo farmaajo loogu daraya ku hoos jirta arriyadaha doorashadu waqti ay leedahay haday dhaafto waqtigaasna cidda dhaafsiisa ka masuula wixii ka dhaca meeha warwali suma wallahi ma aadan dhihin aanay Abdullo digdig aman dheera dhamaatay dawladda dhin kara warni safar oo feeraha laga hayaaba ninku soo hoyday ninkii waa dabadeedna soo riyeeyay kadib asagoo hilbihi iyo wixii loo keenay cunaya ayaa ninkii feeraha ka jirana qufacay ninkii martada loo ahaaba isiri ninkani malaha cuntadu ku saxday ninkii martida haya xanuunsanaaba ku jawaabay horaa loogala quusta war maanta su'aal culus aan idin hayaa madaxda shirka Djibouti isugu tagtay hal qodob ay ka midaysan yihiin yaa sheegi kara haa anaga sheegi karna waxay ka midaysan yihiin soomaalinimada war ajaaniba joogtay war kala sheeg war kursi jacladay ka midaysan yihiin midna inaanu meesha janta diyaarsan la tagin bay ka midaysan yihiin waxay ka midaysan yihiin in nin walba waqtigiisa gabagabay yahay oo doorasho laga sugaayo aniga waxaan u malaynayaa runta hadii laga sheego heesti musafashi cilmiyeena ka midaysan kursi haa runta waha madaxweyne mari dhahaye ya kamidaysan yihiin war ma aadnaan fahmine waxay kamidaysan yihiin gafur xirashada iyo cabsida coronavirus war mar dhow ay tibuun uga gafurkana furunya binaan baahneen gabaaqana meelo madisada mareykanka ku cabsado hayaana war cabdiraxmaan cabdisuguur wuxuu yiri madaxweyne farmaajo wali kama qoosanin waqtiga ugu darsado war xilaba ma salaad wuxuu yiri hadda waqtigu gabagabay yahay axmed madobe laba saraan ugu daray maamul goboleedana waan azumay tabariyaraa keentay warwarka mucaaradka maxaa lagu soo ururinaysin maqarandumis ayaa tihiin walaalo jinka ku jirmaa laga soo haysay warkiis war nin baa laga hayaa aduuni qatal waxaa uga jeedaaba la weydiiyey wuxuu yidhi markaan tamar lahaana tala ma hayn haddaan tala hayana tabar ma hayo aryaanaha idin koonis wareerin aniguna waxaan dhihi lahaa hoow inaan jaha wareernayoon Djibouti aadnay waa jirta inaan jaha wareernayoon Djibouti aadnay waa jirta inaan jaha wareernayoon
warrarnayo Jabuuti aadnay waa jirta inaan jaha warrarnayo Jabuuti aadnay waa jirta Jabuuti aadnay waa jirta inaan jaha warrarnayo Jabuuti aadnay